waxaan dul istaagi doonaa haddii eebbe idmo waraysigii xalay baxay ee inta badan aad loo wada sugayey qaybtiisa koowaad ee fahad yaasiin waxyaabo fara badanna uu kaga hadlay oo ku saabsan tacliintiisa iyo weliba ururka ictisaam xiriirkii ka dhexeeyey. Haddaba maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ururka ictisaam ee uu sheegay inuu ka tirsan yahay iyo weliba ururka al-shabaab oo la og yahay in mabda ahaan ay isku mid inay ahaayeen? Waxaan kale oo halkan ku qaadaa dhigi doonaa aqoontiisii uu sheegay inuu u lahaa mahadsalaad, inaan sirdoonka lagu aaminin, iyo weliba isaga oo inta badan dadka ay ku tilmaamayeen in qadar u shaqeynayay in lagu aaminay sirtii dalka. Waxaa kale oo halkan kusoo qaadan doonaa maamadii dhashay Ikraan Tahliil oo mar kale iyadana afka furatay, iyada oo weliba waxyaabo badan oo qarsoona bannaanka soo dhigtay, haddaba iyo ku tuhmaysa gabadheeda in uu u geystay dilka maadaama dowladii xilligaasi laga cabsanayay ay meesha saxada ay ka baxday. Barnaamijka si shargaraya asxaabtiinana la wadaaga. Waxaa si weyn ula wada soconnay ama dadka Soomaaliyeed aad u durusugayeen wareysigii taariikhiga ahaa ee uu bixinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo arrimo badan uu kaga hadlayay oo ku saabsan diblomaasiyadda iyo weliba qaabkii ay u shaqeynaysay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo NISA, dirilkii qorshaysnaa ee dhacay intii Fahad uu xukumayay hay-adda NISA. Haddaba Fahad waxa uu sheegay wareysigaasi qaybo ka mid ah in isaga uu ka mid ahaa ama uu ku qancay dhalinyaradii salafiyiinta ee ku qancay inay noqdaan salafi, waa sida isaga hadalka u dhigay, salafina markii dambe ay kala qaybsantay, isagana uu qayb ka yahay hadda kooxda la yiraahdo Al-Ictisaam. Waxaan la wada soconnaa in ururka Al-Shabaab iyaga laftoodu ay salafiyiintaasi ay ka mid yihiin, isla markaasina ay iyaga laftooda mabda'aasi isla qaateen ahaa in suufida laga saaro dalka Soomaaliya, iyaga oo mabda'aasina xiriirinay amaba qaadanay. Haddaba muxuu yahay marka xiriirkii u dhexeeyey ururka Al-Shabaab iyo weliba ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin, maadaama mabda'a salafiya ay isla wada qaateen? Waxaa la yaab lahaa in Fahad uu yiri mucaskar weligay ma tegin, laakiin qaa'id waa noqday oo gobol dhan ayaan xukumay oo aniga aan mas-uul aan ka ahaa. Inta badanna waxyaabaha dadka isweydiinayaan waxay tahay maadaama ururkii Itixaad ee ninkan uu ka tirsanaa horeyna u sheegay inuu ka tirsan yahay, uuna sheegay inuu ku faanayo ilaa iyo hadda, in iyaga laftooda ay u shaqeynayeen qaabka hadda Shabaab ay u shaqeeyaan, laakiin ay wax yar un ku kala bedelnaayeen. Haddaba ururka Al-Shabaab iyo Ictisaam xaggee bay iskaga dhaceen? Sida la wada ogyahay, mabda ahaan waa isku mid, laakiin xukunka waxa la isku qabtay oo lagu kala tegay. Mabda'a way wadaagaan, laakiin waxa keliya kala geeyey waxa uu noqday in Shabaab iyaga ay xukunka ay la wareegeen, ayna u diideen raggii iyaga soo unkay oo ay kasoo farcameen. Marka xiriirka waxaa la dhihi karaa mabda'aas guud ayay mataqaana ay wadaagaan, laakiin xukunkii ayay ku kala tageen. Taasi ayaa inta badan khubarada ka faallooto arrimaha siyaasadda ayay ku qiimeeyeen markii la yiraahdo mabda ahaan inay isku mid ka yihiin, laakiin in xukunkii markii loo diiday iyaga ay ka xanaaqeen, isla markaasina magacii salafiga ahaa ay u bedeleen magaca la yiraahdo hadda Ictisaam, ee inta badanna salafiyiinta ama ururkii Itixaad ee hadda mataqaana ay adeegsadaan. Dilalkii kala duwanaa ee dhacay, inta badan dadku Soomaaliyeed waxay u dhagtaagayeen oo keliya dilkii loo geystay gabadhii Ikraan Tahliil oo ahaa sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA, isla markaasina qaybta baaritaanka internetka u xil saarneed, la sheegayna in dokumentiyo badan ay gabadhaasi ay gacanta ay ku haysay, la sheegayna in dowladda shisheeye inay u gacan gelisay, inkasta oo la leeyahay waxyaalahaas iyada lafteeda wax ka jira malahan, laakiin gabadha si kale ayay mataqaana xaaladdu iyay ahayd. Haddaba sarkaaladaasi la dilay dabayaaqadii 2011 keligeed maaha dadkii la dilay, dad badan ayaa saaxada baneeyay oo la doonaya haddii cadaalad loo raadinayo in si siman cadaalad loogu raadiyo, ay ka mid yihiin xildhibaanadii la dilay xilligii Xasan Sheekh uu joogay, ee ka mid ahay Saade Cali, waxaa ka mid ah abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee dadka dhan ay wada garanayeen abwaan bedel oo harcad lagu dilay magaalada Muqdisho xafada Kaxda, wuxuu u baahan yahay cadaalad in la raadiyo, baaritaanna lagu sameeyo kiiskiisa. Waxaa ka mid ah gabadhii Aamina Maxamed oo iyadana la wada ogaa in qarax lagu dilay, isla markaasina isbitaalkii la geyn lahaa dhaawaceedina lagaga hormaray, oo iyadana mataqaana dad badan halkaasi ay ku leedeen.
dadkii halkaas ku dhamaaday dhammaan waxa loo baahan yahay in cadaalad loo raadiyo oo amni ugu horreyso sarkaaladana ay qayb ka tahay. Sarkaalad baa laga hadlayaa, xildhibaanad baa baxday oo idalkeeda wax isweydiinayo aan jirin, laakiin uu Ra'iisul Wasaare uu sheegay in uu garanayo cidii dishay Ikraan iyo weliba gabadha Aamina. Hadda marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa weeye, maadaama uu horey u sheegay Mr. Roble waa ra'iisul wasaaraha hadda joogay inuu garanayo cidii dishay, laakiin cabsi uu ka qabo qolada xukunka hadda hayo in uusan soo bandhigi karin xogahaasi oo dhan. Haddaba hadda waxaa la isleeyahay, maxaa dhacay, xaggee wax ka jiraan? Haddii uu ra'iisul wasaaraha uu hor u garanayay cidii dishay, hadda waa xukunka isaga ayaa maamulayo, ciidamadii isaga ayaa haysto, meel kasta isaga maamulayo. Raggii ee shalay saaxiibada ahaayeen bannaanka ka joogayba hadda dowladda xukumo, ma la soo saaro dadkii dilay, ma la cadeeyo oo maxkamad ma la keeno, dalkoodii ma la furo, ma bulshadu lala wadaago say iyaga horeba ay u rabeen u dhahayeen bulshadu in lala wadaago ayaa la doonayaa meesha dalka uu marayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxay aad u fiirinayeen markii xukunka uu la wareegay Xasan Sheekh, mahad salaadna loo dhiibay hay-adda NISA, Ra'iisul Wasaarana isagana uu joogo, in kiisaskaasi farada badnaa ee dhacay ee uu goobjoog u ahaa Ra'iisul Wasaare cidii dishay iyo meesha lagu dilay iyo waxa loo dilay dhammaan in cadeymahoodii isaga uu keeno. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye gabadhii Ikraan Tahliil hooyadeed ilaahay hadda wareysiye yar oo laga qaaday ma ogeyn, si toosa u imaatay warbaahinta kama aysan hadlin tan iyo xukunka markii ay la wareegeen Xasan Sheekh iyo weliba mahad salaad oo hay-adda NISA u weyn Ra'iisul Wasaare isagana mataqana uu ku kaalinayo. Waxaa loo baahnaa haddii arrintu ay daacad ay ahayd, hooyadana gabar ka maqan tahay in ay soo fariisato idaacadaha sidii horey u siman jirtay, isla markaasina ay Ra'iisul Wasaare Roble ee gabadheedi ka dalbato si cayiman qayaxan oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay raalli ka wada yihiin ayna arkayaan sidii markii horeba ay sameyn jirtay, inay tiraahdo ana gabadheyda haddii adig aad ogeyd meeshii lagu go'aamiyey in la dilayo cidda dilayso, dhammaan haddaan kaaga baahanahay walaalow, gabadheyda meel u sheeg, maadaama adigu xukunka maanta aad hayso saaxiibadana ay ku kaalinayaan iyagana. Laakiin ilaahay hadda lagama hayo gabadhaasi inantay soo fariisato ay arrimahaasi inay ka hadasho, ilaahay hadda lama hayo. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan waxay noqotay in hooyo iyada oo gabar ka maqan tahay la og yahay in dadka qaar isleeyihiin hooyadu iyada lafteeda qayb bay ka ahayd in arrinta gabadheedan waayo, ilaahay hadda taasi lagama hayo. Haddaba maxaa laga sameyn doonaa iyada lafteeda? Dadkii badnaa ee la dilay ee Abwaan Bedel ugu horreeyey ee la wada og yahay qaabkii loo dilay, meeshii lagu dilay, cidda dishay la wada garanay, iyada lafteeda waynu arki doonaa. Laakiinse waxaan ka wara sugaynaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil, haddii ay cadaalad ay raadinaysay, gabadheedana cadaalad u raadinaysay, waxaa laga rabaa in warbaahintu ay timaado isla markaasina ay ka hadasho sidii ay wax u jireen iyo meesha wax ka dhacay dhammaan, inay hadda gabadheeda ay baadi goobto. Waxay sheegtay in gabadha kiiskeedii ay u gudbisay maxkamadda Heeg iyo weliba dad kale, laakiin maxkamadda Heeg waxaa mataqaanaa ka horreeya dadkii ay shalay ay lahayd mataqaanaa gabadheedu way ogyihiin in maanta xukunka aysan haynin, laakiin dadkii sheegay inay wax ka ogaayeen ay xukunka maanta inay hayaan inay kala xisaabtanta ayaa mataqaanaa horta qurux badan. Taasi waa midaasi. Mahad salaad aan u imaano Fahd Yasiin wuxuu sheegay mahad salaad in laga ilaaliyo xukunka maadaama uu yahay shisheeye kalkaal, nin shisheeye u shaqeyna uu yahay. Waxaan la wada soconnay Fahd Yasiin isaga laftiisa in ay wadatay dowladda Qatar oo uu shaqeynayay, lacaga badan kasoo qaadayay, isla markaasina maamul goboleed lagu burburinayay. Marka isaga oo u shaqeynayay dowladda shisheeye oo dadka qaar ay lahaayeen jaajuus buu ahaa, isaga laftiisa Qatar buu jaajuus u ahaa, in isagana mahad salaad oo inta badan Facebook wax kusoo qoro inuu dhaho waa ninkaasi sirta dalka laguma aamini karo, waa waxyaabaha inta badan ay aad u falanqeynayeen dadka siyaasadda falanqeeyo inay leeyihiin mahad salaad iyo ninka la yiraahdo Fahd Yasiin. Keliya waxay isdhaamaan isqarinta iyo musnaanta, laakiin wax kale igar hal hada wax kale oo isdooriyaan inaba hayraata ah ma ay jirto. Marka dadka Soomaaliyeed weli waxay ka dhir sugayaan ama aad bay u sugayaan wareysiga qiimihiisa kale oo iyaga lafteeda la sugayo,
in saacadaha soo socdo in lasoo gudbiyo, kaasi oo weliba xoogga lagu saari doono dilalkii qorshaysnaa ee dalka ka dhacay, gaar ahaan kiiska Ikraam Tahriir, waxa uu ka og yahay Fahad Yaasiin maadaama uu ahaa isaga ninkii ugu yaray iyadoo jirta Ingiriiska ama London, Turkiga iyadoo jirta intuu wacay yiri imow, kadibna arrintan ayaa dhacday. Arrintaasi si bayaan ah inuu uga hadlo ayuu mataqaana ayuu doonayaa. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay weyaan su-aasha isweydiinta mudan xilligan in uu hadlo Fahad Yaasiin, inuu hadlo Yaasiin Farey, iyo weliba kulan la jees oo isaga laftiisa la filayo inuu wareysi uu bixiyo maadaama lagu tuhmayay dilka gabadhan. Waxaa kale oo wareysi laga warsugaya isagana ninka la yiraahdo Amin Jeso oo isaga laftiisa gabadha hooyadeed ay tiri kaalin weyn oo bug leh ayuu mataqaana ku lahaa dilka gabadha. Marka isaga laftiisana waa laga dhursugayaa in arintaasi laga wareysto. Marka xilligan waxaa kusoo aadiya waxa ay tahay dowladda Xasan Shaah Maxamuud ayaa waxay rabaan boqolka maalin u horeyso waxqabad lagu faani karo inta ay soo bandhigi lahayd, waxay rabaan inay ku curyaamiyaan maadaama Xasan Sheekh Sharay isaga uu lahaa farxaanow dhiiqa lugaha lagu gelinooyaa in maanta iyagana ay lugaha ay qabtaan maadaama 40 sano iyaga ay xukumayeen dalka oo ay ka xukumi waayeen Xasan Sheekh iyo weliba Shariif iyo dad kale ay garbaha ay qabsadeen ay ka reebeen inay horumar ay dalka inay gaarsiiyaan, iyaguna taasi oo kale inay ku sameeyaan bay mataqaana ay doonayaan, oo kiisas iyo warbixino iyo waxyaabo fara badan oo gudaha dibadda dalka laga sameynayo inay iyagana dadka ay ku mashquuliyaan bay doonayaan. Waxyaabaha dadka ay ku mashquulinayaan waxaa ka mid ah in la yiraahdo farmaajo guri loo dhisayaa iyadoo abaarihiina la ogyahay halka hadda ay marayaan, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Kulley xogahaasi oo dhan way jiraan, waa xogo badan oo is soo taraya. Marka waxaan kusoo gudbin doonaa insha allah barnaamijyadeena dambe haddii ay yiraahdo wareysidaas insha allah si toos ah ayaa halkan kala socon doontaan. Muuqaalka sii sheegaya asxaabteena la wadaagay.